amba sida xeerkaba ku qoran shaqaala dawladeed ama shaqaalaha dawladdu ka mid yahay iyadoo ay ku xusan tahay farqadiisa saddexaad xarafka kha in agaasimayaasha guud ay ka mid yihiin madaxda sare dowladda oo aynan markaa hayn shaqaala dowladeed. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa amba maxayri aan ku adkaynayaa in qodobka laga saaro xeerka maalin dhowi dood halkan markaynu ka hadlaynay ay nala joogeen madaxdii sare hadda shaqaaluhu waxyaalaha ay sheegeen waxaa ka mid ah in agaasimuhu uu noqonayo moogtaha shaqaala dowladeed maadaama aanan la rabin agaasimayaashu inay ku milmin markaa siyaasadda ay noqdaan shaqaala dowladeed. Taas iyadoo la eegayo waxaa qodobkaasi sacad uga hor imanaya markaa qodobka sagaashanaad maxaahaydii farqadiisa saddexaad xarafkiisa qa dhinaca kale haddii laga eego lagu daro xataa inay shaqaala dowladeed noqdaan dee intaasoo agaasimiye ama tiro agaasimiye mar waliba la magacaabo haddii marka shaqada laga eriyo lagu daro inay shaqaalaha dowladda ka mid noqdaan waxay taasi keenaysaa markaa inagoo ognahay culays dhaqaale ayay ku keenaysaa markaa maxaydii miisaaniyaddii dalka iyo culays dhaqaale ku keenaysaa waxayna taasi markaa sababaysaa in mushaaraadkoogii iyo maxay ahaydee gunooyinkoogii in intuba ay miisaaniyadda ku noqon karto markaa culays dhaqaale. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa ama mudanayaashu soo jeedin lahaa ama golaha in qodobka laga saaro maxay ahaydee xeroosaadka qodobka inta haddaan kaga gudbo qodobka lix iyo kontonaad farqadiisa labaad xoroosaadka waxaa ku qoran shaqo joojin ama shaqo ka joojin. Shaqo ka joojinta marka laga hadlayo waa shaqaalaha dowladda shaqo ku joojin. Farqadiisa labaad waxay leedahay amarka shaqo joojinta waxaa kaloo raaci kara in shaqaalaha dowladeed laga hakiyo qayb ahaan amba guud ahaan mushaarkiisa ilaa inta go'aan kama dambaysa ka soo baxayso guddida hay-adda shaqaalaha dowladda. Anu waxaan qabaa qodobkaasi inaanan moogta in xeerka moogta laga saaro amba si kale loo dhigo oo halkaa mushaarka lagu bedelo gunooyinka in lagu bedelo maadaama mushaarku yahay isha keliya ee nololeed ee qofku ku tiirsan yahay tahay inaanan haddii la hakiyo ama qofkaasi moogta lagu soo eedeeyo dacwad waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato. Marka haddii la yidhaahdo ha la hakiyo mushaarkiisiina waxaa laga yaabaa qofka duruufaha nololeed ee ku gadaaman inayna u saamixi karin inuu intaa mushaarkiisii qayb ahaan amba guud ahaanba la hakiyo inaynan noloshiisu markaa ay noqon mid sii jirta amba ay sustainability ayna noqon. Marka waxaan odhan lahaa halkaasa lagu bedelo gunooyinka ha lagu bedelo in laga jaro qofka shaqaalaha marka gunooyinka inta ay socoto maxay haydii amba dacwadaas amba hawsha lagu soo yidhi intay socoto aanan noqon in qayb ahaan ama guud ahaanba laga hakiyo markaa maxay haydii mushaarkiisa waayo waxaa laga yaabaa ma ogin dacwadaas waqtiga qaadanayso duruufta nololeedna qofka uma saamixi doonto shaqaalaha inuu intaasoo dhan waa maxay mushaarkiisii hakad la geliyo. Sidoo kale waxaa iyana ku jirta qodobka shan iyo kontonaad xeroosaadka xeerka shaqaalaha dowladda qodobka shan iyo kontonaad gafafka iyo tallaabooyinka ashaxmarineed marka laga hadlayo farqadiisa labaad xarfaha I iyo J waxaa ku qoran hadal xumo iyo aflagaado dadweynaha ah aflagaado lagula kaco madaxa sare wasaaradda amba hay-adaha halkaas waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro xeerka in lagu daro aflagaadadaasi
نوع أي تاي مركا محا أفلقادا محان الأفلقادا هين أفلقادا عدين تيدو وضطا إن لغو حصو موقتا حيرك إن لغو صدرو أمبا يكجرتو يدو وليب الراعي أفلقادا داس إن أي تاي أمبا قرال أمبا موقال أمبا محا هيدي مرخاتيال ويران صدح قفة إن مركا لغو صو إدين يقف كاس أفلقادا جيست إن أي تاي نغطو عدين تيدو وضطا تري لكن حيرك وحا كو حسن أفلقادو يا أفهمه لقولك عم مذاحد مقتهي نوسرده هم به أدب وباك قرآن. مركا إين عدين تدل الرعي ولا رادو في الجدة سوين النقطة ميد قرالة أم بميد مقالة أم با عدي سكيل اللوايو في الجدة سقف مركا لقول قاضيو إن ويران وضطو صدح حيدي مرخاتي. إنت أسمع كلي أنا وكسو قبل قبل لها عقد أم بكلي وحن كرعي لها طلو. een mudanayaasha marka inuu joogno kulay golaha waxaan aad ugu bogaadinayaa ee gudoomiyaha golaha ee inta badan siduu ugu dadaalo marka ee si ugu soo dabaalo dooduhu markay socdaan golaha dhaxdiisa ee in dooduhu ay ku koobnaadaan marka amba ayna ka bixin xaydaanka sharciyad ee golaha ee inagana kulay waxaan u soo jeedin lahaa mudanayaasha in hadalada marka inuu doodaha inuu ka qayb qaadanayno aynu u eegno hadalada ay soo jeedinaynaa aynu ka fiirino dhinacyo badan oo ay dadweynuhu baan ugu xiran aynu eegno marka hadalka aynu leenahay manfaacadiisa iyo mafsadadiisa intaba inaynu miisaano oo aynu noqono waxa aynu ku hadlaynaa inuu noqdo wax miisaaman umadana wax tar u leh inuu noqdo amba marka ka hadlaya xaaladda taagan ee dhabta een aad baad u maasiin mudanayaal assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh